xawaaladaha iskaga aaminaha lacagtiina. Ninka muqallaska ah, haddaad atanis adoo joogtid hooyada oo muqallas haddaad ku aragtid, ha aaminin. Meeshaas layskuma aamino atanis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maxay qisataal adduunka. Barnaamijka maxay qisataal adduunka waxaan idin kugu soo gudbinaa taxanaha qisooyinka dunida yaal, kuwa jecelka, kuwa murugada, kuwa farxadda, kuwa khiyaanada, iyo kuwa aan islenahay dadka idin daawado ee idinku xiran aad bay u daneynayaan. Barnaamijkan hadda aan idin soo gudbinayo waa qaybtii labaad ee barnaamijkii tahriibka ahaa qisadii ku dhacday saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Cabe oo youtuber ah oo jooga Switzerland. Haddii aad hore ula socotay waa la socotay, haddii kale qisadii marka hore waxay inoo maraysay Cabey muqallasiinta markuu meel fog ka arkay iska tuuray doonta oo badda isku tuuray. Haddii aad la socotay waa okay, haddii aad la socodina Cabdiraxmaan ma qaldan amis meesha maraynay? Aad aa usaxsan tahay. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Kadib aniga waa istuuray, mobile oo jeebka iigu jiray oo kare ayaa mataqaanaa familka la soo xiriiray ayaa iga damay. Kadib dambare waxaa iskaga soo laabanay muddo ayaan qabowga iyo banaanka joognay. Waxaa noo imaaday waawayne adiga muddo 8 saac markaa meesha joogna ayaa waxaa noo imaaday askarta, kadibna wayna wada qabatay. Kadibna baabuurkii ama basas waaweyn aan la keenay waxaa la rabay in la xiro, laakiin xabsigii ayaa buuxay oo dad hore loo soo qabtay ayaa buuxay. Kadib magacyadii waxaana laga rajisgareeyay, kadibna waa soo baxnay oo aniga mataqaanaa oo ku jiro. Kadibna waxaa nala soo celiyay magaalada Istanbul. Habeenkii ugu dambeeyay oo mataqaanaa iigu dambeysayna waa soo baxnay, kadibna waa soo galnay. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay raacaan qof ama doon uu wado nin oo Syrian ah, laakiin maalintaas waxaa noo waday Eritrean iyo Ethiopian waxay yihiin algala garan waayey, maadaama dadka qaarkood ay ahaayeen Mordof. Sharmaarka aad ayay mataqaanaa horta cimilada u xumeed, waqtigan uu adkaa. Dadka idaawanayo ama la socda qaybtii hore waxaan rabaa inaan u suureeyo meesha aan joognay iyo meesha aan u soconay. Ila daawada fiidiyoga. Lix sano ka hor meesha idin sheegay waa ka baxa idin dhahay waa meesha hadda aan taaganahay. Meeshaan waa aad idin dhahayna waa kaasa, oo halkaas buurta sanadka ka daaran yihiin waay. Almost adiga 6 kilometer ilaa 7 kilometer ay isku jiraan, ugu yaraan 40 ilaa 45 daqiiqo ah la soconaayo qofka ma ku yahay qof active ama doonti yaqaan. Marka meeshaan waxa ugu soo laabtay inaan mataqaana waxyaabaha meesha ka jiro xaqiiqda ah inaan mataqaana idin wadaago. Marka waxaan idin tusi doonaa video kale oo idin wadaagi doonaa. Videogaas geed uu ku jiro ee dadka ay hoos galayaan ayaa rabaa inaan soo raaco. Geedkaas oo mataqaana ee dadka ama dadka kasoo dega doonta ay hoos fadhiyaan aw jidiin geedka waa kuwaana. Videoga hadaan idin kugu celiyeyna waad arki kartaan. Videoga soo aragteen geedka markay soo baxaan dadka ay hoos fadhiisanayaan ee gabadha ee dhiganaysa boorsada halkan waa. Qofkii oo mataqaana videoga daawaday ama soo daawadaa fahmi karo. Dadka yaraa hadda meesha fadhiyo oo soo jeedin tusaale ahaan waayey meesha wuxuu u fadhiyo waa yar mataqaana oo kamid ah mataqaana injineerada ama dadka mataqaana kaamiramaanada nala socda oo kamid yahay. Marka tusaale ahaan saasaa loo wada fadhiyey. Waxaa la sugayaa marka inay ku imaadaan dadka dir lahaa. Waxaa filayaa in aad daawateen videoga. Waxaa imaanay meeshii la rabay ee dad qof walba uu ku haminayay ee aan soo galnay. Kadib muuqaalkan aad daawad doontaan waa muuqaal sax ah ee la duway waqtigii laga soo xirtay ama la imaaday xeebta Gariga. Qaabka ay wax u jireen ama qaabka sida wax u socdeen daawo ama dadka si wada qoslayeen ee u farxayeen. Fadhiyey ya Gariga. Alhamdulillah rabbil alamin. أكثر
dib ma raacna waxaan filayaa in aad daawato fiidiyogaas waa fiidiyo sax ah oo la duubay waqtiga la imaaday gariga ama la imaada macnaha isha xeebta okay meeshaas kuma eko ama aniga kuma ekeen dibka iyo rafaadka meeshaas naga soo qabsaday bi ayaa na soo gaaray oo cusub leh cimiladu waa qabow oo waxay maraysaa laga jaray 14 ilaa 15 ayaa u dhaxaysa qof ku caawinayo ma lahan buuro dhaadheer iyo xeeladahay dhagaxyo ma ahan sidii Soomaaliya oo kale to dhul siman waxaan soo soconaba waxaan helnay dadna caawiyo oo ah dadka u shaqeeya UNK waxyaabahaas kadibna waxaan imaanay meel teenda ah dadkaasi uu ku siinayo kaba iyo dhar xiratid kuwaagina askiga badashid meel xoogaa qabowna kuleel adkeysina ku siinayo kadibna baawur ayaan lagu soo qaaday waxaan imaanay xero weyn kuwaasi oo inaga soo horeeyeen in ka badan 5000 ilaa 10000 oo qofood oo naga soo wareesay meesha ma lahan guriga la jeefto cimiladana way qawoodahay waxaa ku sugaayo leen dheer ah in aad gasho si faraha lagaaga qaado farahaas ayadoo laga qaadina meel u bix karti ma lahan gariga ninkii yaqaana ayaa yaqaano waa wadan wada jasiirada ah hadii gobol aad ka bixisid gobol kale aad aadaysid waa in aad baawurkaaga u kora ama raaca markab si uu ku gaarsiyo in magaalada kale aad rabtid si kale to la isku gudbo ma lahan anaka qof walba wuxuu u rabay inuu aado caasimada Athens waxa ku qasbantaa markuu wad in laga qaado faraha kadibna lagu siiyo warqad cadeyn ah aad ku raaci karto markabka warqadaas ayaa saf loo galaya 5000 oo qofood ilaa 10000 oo qofood oo safka ku jirto oo 5 biri ilaa 10 biri horta ku jira safka ayaa gaashooda fadhiisaneysa qaara ku hurdaay meesha qaara ma taqaana meesha oo dhimir la'aan ma taqaana ku dhacaayo ku soo xaayo qaar kooda ma taqaana caafimaad darada maadaama ay cimilada ay tahay cimilo oo ma taqaana isheeg ay qabow ay tahay lugahaaga inay kugu yaalaan ee inay ka go'ayeen ma dareemaysid dadka Yurub joogo ama dadka Ameerika joogo ayaa dareemi karo qabowga waxa uu yahay qof Afrika joogo ma dareemi karo qabowga waxa uu yahay islaamaysha Ibrahim Cabdiraxmaan islaamaysha ay ku timaadeen ba 5000 ilaa 10000 oo qofood oo saf ku jirta adna qayb ka noqonaysa qayb ka noqonaysa kadib si aad u gashinaya marka oo ku sugeysa mise waa inaa meesha joogtaa ilaa nambarka laga soo gaaray okay waxa la siinaya maalinta imaatid taariikhda ay imaati maalintaas ay waxa lagu siinaya nambarka ay tahay tusaale ahaan anuu waxa imaaday 27 December ayaa imaaday waxa la siiyay 27 nambar ay ku qorantahay okay marka dad waxa jira marka oo la diiday sida dadka Maroocanka iyo dadad kale oo ma taqaana wadamadooda dowlad ay leedahay ay dhisan tahay marka dadkaas oo kale way qaadanayaan lambarka waxay iska dhigayaan dad cusub kadibna waxay kaasiinayaan $25 ama €25 ilaa ma taqaana €10 ay kaasiinayaan si uu u noqoto lambarada ugu horeeyo safki ayaan galnay in si aad gudaha u gashid faraha laga qaadaya waxa wareysi lagu marsiinaya ina Soomaali tahay in kale to lacagta shan Soomaaliga waxa saa la weydiyay faraha iyo waxa saa laga soo dhigay kadibna warqad ayaa la soo siiyay markabkii aan soo raacay habeen in markabka waxa kaasi horeeyo dad buukintay aan raaco marka maraakiib markii caadi tahay laakiin dadka 5000 oo kuugu joog ilaa 10000 oo jooga meesha xirada oo kuugu sugaayay in kasi badneed oo isbuuc kale ka hor baxay aa meesha kuugu sii sugooyo oo markab la sugooyo macnaheedu fahmiisa marka meesha imaato waxa isleedahay banki qiyaamaha maala taagan yahay waa wada madax madow intaas buuxay ramaan markabka in raacan markabkana dabaqay ayuu leeyahay dabaqaysan way tirsamaan marka inay buuxsameen qolalka ah waxa loo furay meeshii lagu qaadayay hadaa taqaanid xoolaha iyo kaargooga iyo meeshii qaadayay ayaa la isku furay kadib meeshaas ayaa la wada galaya sababtoo qof walba wuxuu rabaa in uu ka baxo qabowgan iyo dhibkan iyo rafaadkan inuu ka baxo adiga wixii maalin iyo habeen la soo socday buuxal imaaday ama waxa imaaday Athens ayaa imaaday Athens qof walba wuxuu ku rajaynayaa in uu nolol fiican ama meel uu matqana madaxa kugu degaayo inaad tagi doonto mar marka kasi dambeys waxaan ku fikirayay hadii aad Turkiga ka baxid oo Greek aad tagtid dhibka ku haayo ama matqana waxaan uga baaya waxaan u tagay kudka guur ee qanjow guur marka aan tagay boo matqana meeshii Turkiga waxaan ku haystay meel aan jeefto kuleel iyo waxaan iskaga haystay jawi degan meesha marka imaaday waxaan ku imaaday banaanka jeefo 4 maalin 5 maalin oo barf socdo oo meel ka dugaashta aadan lahayn
وصوب حي ترك وحائم هذه أتنس وحقول ما نسا نمن مقلسين أه وديك ميرتا أه وذا توقع أه حدي حوالد لئي نقطة حدي مقلس إي نقطة أو ما نسا ما يلو حانكسو دقي هبين إتهاي يديقى كويت مصع ومتقانا أما شنطة هبين نمو مري تهاي وحانكسو دقي آخر نون أفرتن ماشا سوحالو مقع عبا سومال استاق أوكي حدا ميلها في رسد وميل إلاه وحأسلي هذا هاي في المان تهرك ماشي الجوجل ميا ماشي أمة كيورب ده بغيت ده وده دوك أيضا نحن حأسلي هذا ماشي والجو قربة ما أنت وآمن وعي وحنوئي ماضي وابدنين قفل بغفل كسعدي أنا جئي وحائل سعدي اللي بقى بلد كلاتو أي كان ماشي أنا كسلام معايا إن وحنو ميلك وده سعني نين أنا نوئي ماذا مرك وجبر أنا كان لسعت ومتقان الربي إنه وضو وحون ده نمي هو حتى أنيق إذا وضعي وجريج إذا جيناي حتى جريج تكتين جريج لأهانيسين معناه ماكلت وما أديسين وأين جريج تكتان معناه وفهمي سامين عشان مارك وهذو قوته جريس وجي أصل أهانيسا وحرب يا العقد وجريج كر جريج كريس الأساس كهذا أنا هدي أرتينا ودن كاسك دوستين يسقون باء إن سيشر الدراء كقوله فينا اوكي اكزاكتلي marka dadka muqallasiin ta ku soo sheegay waa dad tuuga ah dhig meerata ah ma fahantay okay aniga waa diiday marka wuxuu dhahay okay meeshan qabow iska tagnaa hadii kala ta guriga biyo kamid ada ku qubaysad ama koob shax ah ka cabtid aniga la ahanaysa ninki ani aan ku socdayna telefoonkiisa uu dansan yahay marka oo yar iga soo horeeyay oo aniga ila socday oo matqaana isla iimaana turkiga iga soo horay iga soo horgalay ah matqaan yarkaas igu soo xiray yarkina taleefankiisa uu dansan yahay yarkala taamka ana waday wallahi oo billahi oo tala sharmaarkeena been ku sheegaynin guriga aan tago wuxuu ahaa 8 dabaq 8 dabaq boo barada kuleelsan kuma jirin daaqadana muusan lahayn soomaaliyana degan qabowga dhacay waayay hurdo iga soo dhici waasi aan idan shooga qaaday barada shoog sawtu imha turkiga meel loogu laabto ina raadiyo anoo leega soo qaada lacag in aan turkiga meel loogu laabto raadiyo way suurtagal waasi nin waxaanu imaaday oo dheer oo reer Sweden ah oo laakin meeshii muqallas ahaan u joogo wuxuu dhahay ma taqaana wuxuu dhahay hebel ah isoo diray oo hebelkan waxa waa ninki guriga u kireysan yahay waa guri aan daaqad lahayn oo darbigiisa biyo soo deena tifqaayo wuxuu dhahay hebel isoo diray wuxuu dhahay shanta qofood oo had imaatay 15 eere ka qaad macna konton eere noqonaysa kotakas eere wuxuu rabaa inuu qaato oo madqana oo hawada ugu cun iska baxo fahamtay okay waa diidna markaaniga marka diidnay waaga bariyay qofkii telefoonkiisa madqana daaray waa wacnay waa aadna marka meesha marka waxa jira marka ani waqtiga joogay saddex qaab إلا أفر قاب على بحاي قف كوا إنه ما تقانا إن عاج وسبر كيس سارين هاي ما كان عاج ده هاي و وهي أبغى هنلاقو دوافع وسبر كيس سارين هاي إن لاس وبيو كدي من إيربورك أتجو كدي من أكو دوافع إنه ما تقانا جفت صومرو أو مسدونيا سربيا كرويشيا هنغري كدي بإمالو أستريا إن أدون سرعة إنه كسب هنغريكا كإمال تليانيكا inu trela soo dhaxgalo trelaan xamuulad uu kala qaaday Yurubta ay lagu soo dhaxgelinaya kadib wuxuu ka soo qaadaya Athens ama meel kale ka soo qaadaya adiga jaa waxa tahay container lagu soo dhaxgelinaya noloshaad aan wax ay tahay malahan container lagu soo dhaxgelinaya oo qabow ah waxa lagu soo dhaxgelinaya laba uma taqaana isheg ninka oo wado wuxuu qaadinaya 5000 ilaa 6000 oo ku qaadinaya oo meeshaas ku dhaxjoosid hatta socodkiisa ka iimaanaayo bariga Yurub ka iimaana ila iimaanaayo North Europe iimaanaayo mu ku iimaada xataa lacagtas ma helo oo adiga kuu qaadanay 5 biriyog soo jireysa ama 4 biriyog soo jireysa waxa uu leeyahay hore u qaadanaysa qof bil aadna taa waxa u baahan tahay suuliya u baahan tahay in weedi badan tahay xaaladada far badan ku soo baxay gabdhii wiil isku jiro kadib waxa lagu keenaya talyaaniga in dabada waxa laga furaya oo madqana baawurka hayweega lagu sii deynaa meel aad wajiga aadisid malahan okay lugu aan ku soo baxay markaan
dad muqallasiin ay joogo aniga hadda iga wareysataan maanta dad fara badan oo hebel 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 ay idin dhigi kara jiro haddii aan lahayd dad ma taqaana isheeg oo xawaala tahay waxaa jiro xawaalada lacag lagala gooyaa jirto dadka oo 150,000 ilaa 140,000 oo eero xawaalad taala lagala gooyaa qana waana xawaalada taaj ee ku taalo Athens qof aan u qarinayo oo ilaa warto malaan 140,000 oo eero oo dadka iskali yihiin qaar kood ee mafia ee haysato oo joogo maxalla Serbia jooga oo go'doon ah dad kood ayaa mataqana lagu dhacay dadka qaar kood xawaalad amaana la dhaho ama hodan global oo labadaba hal qof hayay ayadana lacag lagu la gooyay oo qofka hayay hebel hebel idin dhigi karo ninka taaj hayay la gambiyay hebel hebel idin dhigi kara dadka qaar kood dad ay uuriyan u noqday ay ko Serbia joogan lacagta dartooda laga la gambiyay waalidkooda meel ay kala soo xiriiraan lahayn Athens ka joogtid waxa haysta dad Soomaali ah oo ma taqaana maanta af Soomaali ku kula hadlaayo xawaalad wax lagu soo diro meel ay ku noolaatid iyo meel ay gurki kaleysad laakiin Serbia ma fufurno Soomaali ma degano Soomaalida wadale ay martay leedahay marka dadkii meesha go'doonka ku ahaa ninkii ka bixin lahaa oo dad isku xiri lahaa lacagtii ayuu la gambiyay dadka qaar kood banaankii jiifanayeen dadka dhabarka inuu bii ka galay uuriyaan noqdo baaskiil hadda ku socdo baaskiilad ku socdo wallahi na been sheegeen wallahi marka dadka lacagaha loo soo diraya xawaaladaha iskaga aaminnaa lacagtiina ninka muqallaska ah haddaad Athens adoo joogtid hooyada oo muqallasa dad ku aragtid ha aaminin meeshaas layskuma aamin Athens Athens lacagtaada hadda meel ku bixisid qofka adoo Soomaali joogo inaad dhigatid oo aad ma taqaana ku baxdid miyimada koowaad taas waa aniga waa soo baxay nin oo ma taqaana qaraabo ahaan leegu soo xiray ama aniga ahantiidaba raadiyay oo u tagay oo dadku kugu xiga isdhahay waa ninka bahalka oo jeebka kugu jira ama qof bahal ah adoo jeebkooda soo kaleed wuuna diray waa baxna anagu gaareyno ilaa iyo 18 qofood ilaa 20 qofood ayaa ahayn gabdha iyo wiil ayaa isku jiray habeen waxa soo bixaysa 5 saac ilaa iyo 4 saac ama qofka dadka luqadaha way kala duwan yihiin ama lahjadaha ama gobolada oo kala noona adiga waa habeenkii 19 ka habeenimo oo dhanka ama 23 ka sharmaak soo sax ma ama soo qaldama ha hage loo socdaa 23 ka ama 22 ka kasoo baxeena in Athens waxa loo socdaa caasimada labaad Thessaloniki ya Allah tareen la soo raacaya tigida lagu soo goynaya lacagtaada waxa uu soo tageysa Athens uu soo tageysa kadib waxa iimaaneysa ma ku ha iimaanay waqti ee subax alasay tahay anku badan Abdirahmaan iga raali noqo in meeqa lacagta la idin ka dhigay halkaas ee safarkana in xaqgu ku sii jeeda macnaha wadadeer la rabaa in la idin marsiyo in adoo maasantahay in horta lacagaha way kala duwan yihiin qof walba si loo soo shukaamiyo ku xiranta horno kugu sheegay markii ee tahriib ay tahay lacag xadidan ma leh hadii maanta aad ogoshahay oo laga soo dhacsiyo qofkan inuu yahay ama asi uu ka dhacsiyo inuu yahay ninka kaliya ugu seefsan oo meesho rawo asi ma taqaana oo ku geyn karo 10,000 doolar ka qaadan kara hadda adiga ma taqaan iskaga haasidne ma taqaan ani ahanteedu waxa laga qaaday 750 euro ayaa laga qaaday kadib xaqii marka lagu wadaa waxaan u soconaa wadada lugta lagu baxayo ee Macedonia mareena kadib Serbia la sii mareena kadib waxaan mareena maxallaashe Croatia mareena kadib Hungary kadibna ma taqaanaa ii sheeg siyaasa Austria lagu galaayo qof walba ka doon Austria joogay hadii ka sii baxay intaas wadooyinkeena way dhib badan yihiin marka lacagtaada waxay dhimanaysaa markii aad tagtid xuduuda Macedonia iyo Serbia markaa tagtay lacagtaada qolo waxa lagu dhiibayaa oo maxalla ama ku lagu geenayaa oo maxalla mafia kadib kuwaas waxay ku dhahayaan marka lacagta ay kula hadalsiinayaan ninka muqallaska Soomaaliga iyo waxaas isku xiran yihiin wada dheer waaye kadib wuxuu ku leeyahay inuu lacagta bixi lacagtaada sida lagu kala qaybsanayo adoo wili meesha rabtid aad gaarin hadii waxa dib lagu soo celin karo okay wadadii ayaan soo baxnay waxa iimaanay Thessaloniki caasimada labaad taksi aan naga soo qaaday oo yiraan adi hal saac ay bar camal soo socon waxa iimaanay meel lagu magacaabo